بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضوضي عشان جعلنا ميل كستو جوجتان كوسو dhawaada barnaamijka saaka iyo VOS oo xilligan oo kala aad ka daawataan xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan inta ku guda jirnana waxa kamid ah weerar qasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo sidoo kale barnaamijka inta aan ku guda jirno waxa daawan doontaan madaxda maamul goboleedyada oo shir ismarwe uga socdo magaalada Soomareeb sidoo kale qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya ay eedeyn dusha kaga tuureen kaasoo sheegay inuu eediisa uu ku leeyahay in dhici weyso doorasho iyo fashilka shirkadda Soomareeb afar sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu tanaasulay in ka badan 5 jeer isla markaasna eeda uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kaasoo iyo qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug Koonfur Galbeed Jubbaland iyo maamulka Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi ay caqabadi ka taagan tahay dhanka kalena barnaamijka intuu socdo waxa aad ku daawan doontaan ciidamada AMISOM oo madaafiic ku garaacay deegaano ka tirsan waa gobolka Shabeellada Hoose midowga musharaxiinta ayaa nasiib darro ku tilmaamay inuu fashil ku soo dhamaado shirkadda Soomareeb afar isla markaasna uu madaxweynuhu qayb ka yahay fashilkaasi sidoo kale intuu barnaamijka socdo waxa aad ku daawan doontaan Suudaan oo ka digtay waa biyo xireenka Niil oo ay Itoobiya xirtay barnaamijkaas iyo qodobadaas qodobo kale aad ku daawan doontaan inta ku guda jirna insha Allah weerar qasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya khasaare dhimasho dhaawac ah ayaa ka dhashay weerar babaano oo lagu tuuray hoyga uu magaalada Baydhabo ku leeyahay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in hal ruux uu ku geeriyooday ilaa in laba kalena ay shacabka ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar babaano lagu qaaday hoyga taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya kaasoo ku yaalay kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta Dr. Ayub ee magaalada Baydhabo weerarka bambaane kadib ayaa waxa la maqlay rasaas ay ridayeen ciidamada ku sugan guriga waxaan rasaasaas dhaawac culus ka soo gaaray oo ku geeriyooday gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Xanaan Bare ciidamada ka tirsan kuwa booliska maamulka Koonfur Galbeed ee ka howlgala magaalada Baydhabo howlgalay saaka ee ka sameeyay gudaha magaalada Baydhabo ay ku baadi goobayaan rag ee weeraray guriga taliyaha magaalada Baydhabo waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan magaalooyinka Koonfur Galbeed waxaana ku sugan ciidamada dawladda kuwa Koonfur Galbeed ciidamada Itoobiya oo ka tirsan AMISOM magaalada Soomareebna waxa shir ismarwe uga socdo madaxda maamul goboleedyada kaasoo uu ka dambeeyay shirkii Soomareeb afar madaxda dawlad goboleedyada dalka ka jira oo ku sugan dhamaantood magaalada Soomareeb caasimada Galmudug ayaa waxa ay yeesheen ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay noqon doonto madaxweynaha Galmudug Hirshabeelle Jubbaland Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa shir xalay Soomareeb uga qabsoomay waxa ay kaga hadleen sida ay ka noqon karto xaaladda dalka wixii ka dambeeyay 8 Febraayo maadaama ay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ay ku agtahay kulanka ayaa waxa uu ka falanqeynayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyagoona ujeedka kulankooda uu yahay sidii loo keeni lahaa xal kale oo ku aadan arrimaha doorashooyinka maadaama uu fashilmay shirkii magaalada Soomareeb wararka ayaa sheegaya in madaxda shanta dawlad goboleed ay sii joogi doonaan Soomareeb ilaa 2 cisho waxayna ka qayb gali doonaan munaasabad sanad guurada koowaad ee doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor
wararka laga helayo kulanka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha shanta maamul goboleedee warmurtiyeed ka soo saari doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dusha kaga tuuray kaasoo ku saabsaneyd inuu qayb ka ahaa fashilkii Dhuusamareeb 4 sidoo kalena ay ku eedeeyeen inay doorasho aysan dalka ka dhicin. qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeymo u soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliya kaasoo ay ku eedeynayaan dhowr arrimood oo qaarkood lagu xusi karo in sabab uu leeyahay inay doorasho dalka ay ka dhicin sidoo kalena fashilka Dhuusamareeb 4 ayagoona sheegin madaxweynaha uusan u jeedin khudbadii uu ku habooneed baarlamaanka isla markaana aysan ahayn khudbadii ay ka sugayeen. dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya oo shalay baarlamaanka hortagay ayaa dhankiisa eedeymo dusha kaga tuuray madaxweynaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyadoona ka soo sheegay inuu u talaasunay in ka badan 5 jeer laakiin ay wali aysan ku tanaasulin hal mar oo kamid ah waa maamul goboleedyada oo dusha eedda kaga tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. madaxweynahana waxaan isleenahay runtii markaan dhageystay aniga khudbadiisii wax nuxura oo ku dhex jiray oo aan dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed ayaa golo baarlamaan inta la hor yimaado ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii matalayay ama xildhibaanadii matalayay shacabka Soomaaliyeed iyo u sheegi doona runtii wax la filayay ama aan islahayn madaxweynaha way ka suurowdaa ma ahayn hal wax oo laga faa'iiday oo aan ahayn inuu aadi dadka Soomaaliyeed ay u haysteen oo in badan hoos ay u sheegi jireen maanta inuu runtii dusha saartay oo uu sheegay inuu ku fashilmay qabasho doorashadii laga sugayay muddaxileedkiisii dastuuriga ahna ay ka dhiman tahay wax ka yar 48 saacadood intaas kaliya ayuu madaxweynuhu noo sheegay runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye waxaan rajaynaynaa guddoonka baarlamaanka golayaasha sharci dejinta ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo saamilayda siyaasadeed inay inta isku yimaadaan laga tashado aayaha dalka. waa mahadsantiin horta dhammaantiisa u dhantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen kulanka baarlamaanka. runtii khudbada madaxweynaha maanta baarlamaanka uu ka horjeediyay anigu waxaan u arkaa khudbad tii uu soo diyaarsaday aanan ahayn. madaxweynaha khudbuu ku soo talagalay baarlamaanka markuu madaxweynaha u yeerayo oo uu leeyahay kulan aan caadi ahayn baarlamaanka iskugu yeeraya khudbadii laga horjeedin lahaa madaxweynaha muusan akhrin markuu arkay attentionka baarlamaanka iyo baarlamaanka say ugu diyaarsan yihiin dalkan inaysan dhibaato ka dhicin markuu arkay ayuu tii uu soo diyaarsaday meel iska dhigay mid uu markaa alifay horta madaxweynaha meesha ka sheegay tii saxda ahaydna maysa ahayn. wali barnaamijka saakaha iyo VOS ayaan dhex tibaaxaynaa iyo xalfad isku bedeshay waa xalfad dhalasho oo isku bedeshay garaac oo ka dhacday cariga iyo dalka UK. lacag badan oo 12 gini Ingiriiska ah ayaa lagu ganaaxay 14 qof oo waaweyn oo iskugu yimid xalfad dhalasho oo ilmo hal sano jir ah loo sameeyay. booliska ayaa wargeliyay qaar ka mid ah dadweynaha oo arkay boor ay ku qoran tahay xafladda goobta ay ka dhacayso. booliska ayaa sheegay in 14 qof oo 14 waa booliska ayaa sheegay 24 qof oo 14 qof oo waaweyn iyo 10 ciyaal ah iskugu soo urureen guri ku yaala Mansabel. sharci cusub oo la soo saaray Janaayo oo ku saabsanaa COVID-19 ayaa dhigaya in dadka ka badan 15 qof ee meel ku kulmahay ganaax laga saari doono ganaax lagu soo rogi doono. booliska ayaa sheegay in dadkaasi qaar ay ka soo safreen magaalada Birmingham iyadoona dibadda cunto ay ku sameysteen. taliye ku xigeenka booliska gobolka Steve ayaa yiri ciidamada naftooda iyo qoyskooda ay halis gelinayaan markay kolba yimaadaan goobaha xalfadaha ay ka qabsoomaan. waxayna raaciyeen waxaan ku baaqaynaa in dadka deegaanka inay hoggaansamaan sharciga COVID-19 oo lagu xakameynayo bulshada sida loo ilaaliyo. midowgaha musharaxiinta ayaa nasiib darro ku tilmaamay fashilka ku yimid shirka Dhuusamareeb 4 ayagoona magaalada Muqdisho ku qabtay shir ay la yeesheen bulshada rayidka culamaa diinka haweenka kaasoo ay kaga tashanayeen aayaha dalka. waa kuwaana midowgaha musharaxiinta oo ka hadlaya fashilka ku yimid shirka Dhuusamareeb iyo ujeedka uga aadan ayaga dhankooda. waxaa shalay iyo maanta iyo maalmahan meeshan uga socday midowga musharaxiinta la tashiyo ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay la yeelanayeen. waxaad ogtihiin duruufta maanta dalka uu marayo iyo xaaladda ay mataqaana ay ku sugan tahay oo ah xaalad horey dalkan u soo marin doorashooyinkii laga soo bilaabo 20 sano ugu dambeysay. waxaa kulantay in hay'adihii dastuuriga ahaa oo madaxweynaha iyo baarlamaankiiba ay dhamaatay mandate-koodii oo madaxweynaha ugu dambeeyay ay berri ku ag tahay. waxaa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb ku soo fashilmay
dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay ka soo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. waxaad ogtihiin waxa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. waxaadna ogtihiin in maalinka 8 ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo oo bishii December 27 la soo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. intiba maysan dhicinin dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oo rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodob la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo la isku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda inuu asaga oo ahay mid uu saldhig u yahay. marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin hore dalka uga dhici jirtay in mandate-kii dastuuriga oo dhamaado doorashada qaabkii lagu geli lahaana aysan cadaynin waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. arrintaas golaha midowga murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maanta ay khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qaybaha kala duwan ee bulshada. khamiistii waxaad ogtihiin inaan la shirnay odayaasha dhaqanka maanta culamaa diinka iyo ururada bulshada rayidka ah. welina fikirkii waa wadnaa ujeedkuna waa in dalkan oo doorasho galo. waxaad ogtihiin dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa sharci. madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 4 sano oo ka bilaabanaysay 8 February 2017 oo ku eg 7 February 2021. baarlamaanka waxaad ogtihiin horey uga soo dhacday December 27 2020 iyadoo ku ekeed. waxay ahayd in processkaas maanta uu gabagaba yahay oo waxaad hadda aad mataqaana maanta waxa loo joogay in tahay doorashada bishii 8 inuu diyaar yahay madaxweynaha xilka lagu wareeji lahay. marka taas duruufaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay keentay in dadka Soomaaliyeed talo lagu laabto talana la weydiiyo. golaha midowga murashaxiinta Soomaaliyeedna shirkaas uu maanta meesha ku qabtay waana mahadsantihiin. intaasaan rabay inaan idin sheego. qaybta dhexe barnaamijka saaka ayaan isla soo gaarnay ciidamada AMISOM ayaa saaka madaafiic ku garaacay qaybaha kamid ah deegaanada Shabeellada Hoose. faahfaahin dheeraad ayaa laga helay madaafiic saacadihii la soo dhaafay ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ay ku garaaceen deegaano ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. ciidanka AMISOM oo tiro madaafiica ciidanka AMISOM ayaa tiro hoobiyaalaha ku garaacay tuulada Mushaane oo hoos tagtay deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose. waxaana la sheegayaa inuu qasaare isku jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay madaafiicdaasi. inta la xaqiijiyay 2 caruur ah ayaa ku geeriyootay 3 kalena oo hooyadooda qoyskana uu ka mid yahay ayaa ku dhaawacmeen kuwaas oo ay ku dhaawaceen qaar ka mid ah madaafiicda ciidanka AMISOM ay tureen sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta. ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay ciidanka AMISOM inay turaan madaafiicda balse wararka soo baxaya ayaa sheegay ciidamada uu saldhig ku leh meel ugu dhow deegaanka Mushaane ay ka shakiyeen in weerar lagu soo qaadi rabo. weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliyaha ciidanka dawladda federaalka iyo kuwa AMISOM oo uga hadlay qasaaraha ka dhashay madaafiicda ay ku garaaceen deegaano ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. qaybihii dambe ee barnaamijka saaka FOS ayaan isla soo gaarnay. Suudaan ayaa cabasho ka muujisay webiga Niil oo ay buuxiyeen war ka mid ah dawladda Itoobiya. arrintan ay ka dhawaajisay Suudaan ayaa waxa ay saameyn geli doontaa nolosha kala bar dadka ku nool bartamaha Suudaan iyo sidoo kale saameyn toban oo ay ku yeelan doonto waxa soo saarka beeraha iyo karoonka ayuu yiri. Suudaan iyo Masar ayaa wada hadal mid dhal ahayn u socday 10 sano oo la waday Itoobiya tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyaha xireenka sanadkii 2011. Itoobiya ayaa sheegtay inay gaadhay yoolkii sanadkii koowaad ee buuxinta harada biyaha xireenka sidoo kalena ay go'an tahay inay buuxiso haradaasi haddii ay heshiis 3 dhinac ah arrintan ay ka gaareen iyo haddii kalaba. wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaan waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu shaqeeyo biyo xireenka haddii aan la gaarin heshiis. Itoobiya ay ku wajahanay in laga helo macluumaad ku saabsan xadka ay biyaha soo deyn doonaan biyo xireenka.
bishii hore ayaa 3 dal ay yeesheen wada hadallo ay goojoob ka ahaayeen wakiilada ka socda midowga Afrika iyo midowga Yurub hase yeeshee lagu kala kacay iyadoo aan waxba la isla meel dhigin toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa xiisad gashay xildhiidhka Addis Ababa iyo Khartoum arrintaasi oo ku dhalatay khilaafka ka taagan xaaladda labada dal Ethiopia ayaa sheegtay in biyo-xireenku muhiim weyn ay u leedahay sababtuna ay tahay baahida korontada ay qabto dadkeeda tiro kor u dhaaftay 100 milyan hase yeeshee Masar iyo Suudaan ayaa walaacsan in biyo-xireenkaasi ay yaraan doontaan biyaha dalkooda inta ayaan ku soo gabagabeynay barnaamijkeena saaka iyo VOS anigoo Rood Cabdi Xasan ayaa soo saaray aniga Roodaha in la socodsiinay dhanka kaamirada eeditugu waa Maxamed Cabdiqaadir intaan barnaamijkan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo amaan Allah Thank you.